madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaal hambalyaha u diray dalweynaha Mareykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradiisa 244-aad ee ka soo wareegtay markii uu xurriyadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 4 July sanadii 1776. waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi shacabiga iyo dalweynaha Mareykankaba ku bogaadiyey xuska sanad guuradooda xurriyadooda ka soo wareegtay oo ay u dabaal degayaan maanta oo ay ku beegan tahay. waxaana xusid mudan in markii ay jamhuuriyadda Soomaaliland xurriyadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26 June sanadii 1906 uu guddoomiyey hore ee gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka Master Christian Archibald Herter oo markii dambana noqday xogeyihii arrimaha dibadda ee dhulweynihii Mareykanka uu dowladda Soomaaliland iyo shacabigeeda ku hambalyeeyey xurriyadooda ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska oo labada dalba ay xurriyadooda ka hantiyeen waqtiyo kala duwan. sida awgeedna dowladda iyo shacabiga Soomaaliland waa kuwa xusuusan mar walba dalalka ay wadaagaan halganka iyo taariikhda isku eg. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeeyey shacabiga iyo dhulweynaha Mareykankaba xornimada iyo horumarka ay gaadheen 244 sannadood ee ay jirtay madax bannaanidii ay ka qaateen Ingiriiska, taasoo ay maantana u dabaal degayaan. waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u rajeeyey in sannadka sannadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar.